kulankan maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin magacaabida ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana markaas ay sheegeen in ay guul u rajeynayaan, waxaana ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in si gacmo furan ay ugu soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha cusub. iyadoona maanta ay baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo qayb galay kulankan ee markaas sheegay in ay si weyn u taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaa meeshan fadhiya waxgaradkii beesha kuumade, waxaanu si kal iyo laab ah oo kalsooni ah oo ehelnimo ah ugu hambalyaynaynaa mudane Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hambaliyo gamco furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu wax fiican oo ra'iisul wasaarayaashii hore la yidhaaho waa ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa inuu sameeyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xil culus baa lagu dhibay ha kugu asturo annagoo beesha kuumadaana maanta farxadda aanu faraxsannahay mid la hilmaami doona maaha, waa mid adduunka meel walba maaragtay aanu muuqaalkeeda ka bixinaynoon aan cidna kala gabanaynin. Soo dhawow ra'iisul wasaare, soo dhawow Jubbaland oo dhan. Markaad fiiriso gaar ahaan odayaasha beesha kuumade ee ka soo qayb galay shirkan ee casuumadda ah aad u ballaarnaa, waxay aad uga muuqday wejiyadooda oo aad looga dheehanaya ama ay qalbigooda ku jira farxadda aad iyo aad u qiimo badan ee Maxamed Xuseen Rooble ay ku soo dhaweeyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo filaya xilka loo magacaabay inuu u gudan doono sida ugu qurux badan ee ugu habboon. waxaa weeye waxaan filayaa barnaamijka waxaa keenay baahi zaa'id ayaa waxaa loo qabay magacaabista ra'iisul wasaaraha. Waxaa ku hadlay afka baarlamaanka Jubbaland, afka dhaqanka, afka odayaasha, afka Kismaayo. Waxaan hambalyo kal iyo laaba waxaan u soo jeedinaynaa guud ahaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay xilkiisa Allah ku asturo. Waxaan Soomaali leenahay Soomaaliyey, in badan baad wax kala jiijiideed iyo qabiil ku dirir iyo hoosu fakaraad ku jirteen aan taageera ra'iisul wasaarihiina, annagaa idiin horobaxnay, annagaa idiin bilownay. Waxaan rabnaa inaad ra'iisul wasaaraha taageertaan, kal iyo laabna aad ku taageertaan hawsha kala guurka ee dowladda Soomaaliyeed ay ku jirto. Sidii uu lagu gaari lahaana aad gacan furan ku siisaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare dhaqanka kuumade iyo ka Jubbaland iyo ka Soomaaliyeed, annagoo qoladii koowaad ee ku taageertay ah, waxaan leenahay taageeradanada oo dhammaystiran ku soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa oon salaam kuugu soo diraynaa. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo Televishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.